لكن واحد اسوي الدين قلبك كونفدريشن ايمان كرا سياسه كو ايمان يا سؤال اسوي الدين ان لقاته اوقف قاته واحد كور يا سؤال ما ايمان كرا سيكو ايمان كرا لو اول مره كان ربا ان اوغاده وانا عقليا كنت برتا وحاس ما دعي كرا سيكو دعيا وحاس ما دعيا سيكو دعيا وين اوغاك هل ده انت اوغان وحا كالو ما يميسان كي بقياسك اد كسعول سيدو وحا سو استاغي سو وحا ليلا دو وين يلي ادو يلي كرن سيدي 1991 اتر وان قو ايا ادو قو اي كرن بعد وحا تكو ميرلويسا كومدريشن من قادان ايا دو عمر قال لي نيكل حصل يا نو وش نضمن وقالنا يعني وريو كلام مال اللي بقى وان دعي كرن سبب سببين يا سبب هو سبب هو يكو غونيكا marka la timi waxa la sameeyay wax la yahaydo Soomaali waxay qaatay federation federal baqad federal ku ama ethnic han noqdo ama reer han noqdo ama gobol han noqdo federal baqad federal limadaas waxay dishay oo gowracday laba shay gooni goosan iyo confederation labadaas way dishay sabab maamul goboleedada ka dhisan koonfurta Soomaaliya hadheer aqbali maayaan وقوي او هرجيسيه برعي ان الكونفدريشن لقاتان عمل ما اقبليا من ييليا من صعرس وين يغوا لقاتان كونفدريشن او جروب مامول جوال كسابو وكونفدريشن كيسقاتو سيده الاجلي ديبا اول ديبا اول اي شفتي واحد ليها وقوي توكرق اي جوين مامول كسومالان او اي رجك قبين ان اي غوان غوين كينا هشيشه لو سميهي واحد بدل الا فرماجه وين مدعوينها قاتا oo rajo loo nooreeyay taasina ay dhici weyday rajadii loo nooreeyay ay dhici weyday maanta oo ay kala daadi jiray Soomaaliland oo gobollo badan oo aad ku tashanaysay ay meeshi ka baxeen oo ay reerihii lahaa joogaan in qofka bilaabku uu iimaansado meesha uu leeyahay anigu waxaan isleeyahay waa ta keliya ee qofka bilaabankii isagoo soo jeeda iyo isagoo hordaba uu yaqiinsan karo waxa uu yahay hadii qofku uuna garan waxa uu yahay wuxuu qaataa wax ka sii daran oo indhalaana oo waligu ku jiro oo mustaqbalkiisa lumisa lajmi talmi waxaan kamid yar ku sheegayaa dhalinyarada ka soo baxda burcida togdheer jaamacadaha iyo dugsiyada sare waxay rabaan nolol inay wax bartaan ee shaqo helaan jaamacadaha ka soo baxaan markay research sameeyaan wax bisay ay ka faa'iideen marku kasoo baxay hargeysa buru fariista wa meel uu dhaqaaqo male meel kale shaqo wala male hargeysa buru cala shaqo abuuris male meel shaqo laga galo male inta joogta meeshi guriga morgan ba shaqo taala wax kale shaqo yaala ma jiro wiilkaas marka soddon sanadood oo laha halka fadhi oo shaqo ku sameeyna ama shaqo u sameeyna hadii istiil aad hadana maanta shaqo xuma kale ku sii abuurtid soo kama wacna ilaa inta u sheegto taay soddon sano aan ka soo baabey maanta waxa ku fiican tahay jaamacadda ka soo baxday inaad hargeysana xamarna kaga shaqeysan kartid ee kismaayana kaga shaqeysan kartid qof bil aadan oo socdo oo maskaxdiisa u furan inaad noqoto oo ban damayna laakiin haddii qofka lagu dhajiyo wuxuu ahayn mustaqbalkiisuna waa lumaya rajada heli maayo haa waa tala wad haysaan madaa aad confederation marasaan taal iska ilaa oo maamul goboleed kamida dawladda Soomaaliya oo federaal qaata kuna niyad samada kuna seexda sidaasayna wax idin ku badinaysa idinkoon cirkana aadin dhulkana aadin hareeraha aadin saas idin ku badinaysa sool iyo sanaag haday reer ahaan baa istaagaan xaq bay u leeyihiin oo de wax isugu dadku in dadku wax isugu jiraan baa fiican markay dadku wax wada leeyihiin bay wax ay wada leeyihiin discussion ka samayn karaan abaasha ma taalo qofka cabanaya waa qof wuxuu wax ku leeyahay ka cabanaya hadda muqdisho kale waan ka caban karaa way waxba ku leeyahay dawladda Soomaaliya waxba ku leeyahay oo waxaan anigu leeyahay oo wax aanu wax ka dhisay wax markaa waan ka caban karaa laakiin hargeysa wiilka fadhiyo caban maayo oo ma leh waxba iga ka maqan that's why man abaasha u tinay waxa jira waxbaynu kala leenahay laba reer oo Soomaaliyeed oo wax kala leh oo dawladda Soomaaliyeed u wada cabanayaynu nahay aduuna dawladda Soomaaliyeed aad anow aadiya iskana illow waxa keliya ee dreamka ee mar walba aad bulshadaada kullu goynaysid hayhaata hayhaata waqti bay ku sugnay 1991 inaad confederation taayatid waqtigaasa chancellor 1991 bad confederation qaadan lahayd waxaad qaadan lahayd sad weyn
oo soomaaliyeed oo jaad waa kan magaalo madax xataa hargeysa laga dhigo waa lagu ogolaa, Soomaali waa ku ogolay. Laakiin caawa waxaan isleeyahay muusena rajo uu hadeer de ugu hadlo arrintan waqooyi ma jirto. 25 August baa ugu dambeysay, waa sax. Xasan Sheikh iyo dowlado kale iyo geelaba way ka shaqaynayeen confederation in la siiyo maamul goboleed waqooyiga oo ilaa Sool iyo Sanaaga ku jiraan. Arrintaasina way socotay iyadoon cid laga talagelin. Qodobada la isku hayo waxa ahayd qodobka ciidanka, qodobka ciidanka yaa lahaanaya baa la isku hayay, qodobka ciidanka yaa lahaanaya. Laakiin waxaa kaloo dhan reer Hargeysa way ogolaadeen, waxay ogolaadeen maaliyadda, xuduudaha, lacagta, intaasiba inay dowladda Soomaaliya ay maamusho. Laakiin ciidanka in dowladda Soomaaliya maamusho, taasaa bure ka tagnaa markii hore oo wadahadalku ka socday. Taasi marka halkaa marka 28-kii bay ahayd in la kulmo August oo kulanka dhaco oo heshiisyada wax laga bedelo wax lagu dardaro. 28-ka August baa kasoo horreysay isbedel baa halkaa ka dhacay. Isbedelkaa dhacay wuxuu burburiyey waxay la dhihi jiray confederation in la wada qaato iyadoon cid kale la ogeysiin oo aan baarlamaanka xataa loo celino dowlado kale ay riixayeen. Waxaa dib laysugu soo noqday maalinka dhowta Jabuuti la yimi. Su-aashu waxay noqotay waqooyi wada socdaa ma joogaa confederation aan isla qaadanay? Very simple. Oo wax cad, waqooyi wada socda ma haysaa, waa in waqooyi heshiiskiisi la raadiya. Hadda Cumar Geelle iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo kala waxay raadinayaan horta waqooyi in la heshiisiyo. Too late, taasina waa too late. Marka wax kasta oo la sameeyo waxaa ka horreeya wuxuu asal maleeyihiin, asalkaasina ma dhaqaaqaya. Wuxuu waa inay asal iyo farac leeyihiin, wuxuu dad asal iyo farac lahaynna horumar ma yeeshaan. Marka dadka u dhashay goboladaas waa sax, waa dadaasheen esna baa samaysateen, waa dagaalaaalxaajo waxaad ka dagaalateen, wax humaaga aad ka dagaalateen oo qalada waa sax, waxataan waa goosanayna, waad khaldanaydeen. Maantana inaad taa confederation baan qaadana waa khaldantiin. Reality u soo noqdo alxaajo. One last question, degmada Ceeriga waa la degan yahay, inta kale waa la kala leeyahay. Soolo way ku deyso wax isugu keen halin oo waad kala baxdeen oo maryo dhiigi la kala furateen. Alxaajo, hadalkaaga nuxurkiisu waa faanay. Su-aalaha ku weydiiyo, su-aalaha u diyaar garow, su-aal baa lagu weydiinaya oo kula hadlay. Sugsug alxaajo, hadalkaaga nuxurkiisu waa faanay. May idris sugsug adaa ku xigi doona insha allah. Alxaajo, wixii tegey waa tegey. Labigan bibaygan maanta waxaa yaala inaad ka tashataan colaadaas deegaanka saad u dhammayn lahaydeen oo idin colaad u gasheen inaad ka hadashaan, ina noloshiina saad u noolaan lahaydeen inaad ka hadashaan. Waayo jasiirad baad ku nooshiin, haddii xaggan Itoobiyaad ka xidhanto, wadadan kaleed ka xidhanto, berber waxba idin tarimayso. Berber wax kasoo dega, dadka wax kala soo degaya waa inay yihiin mujtamac fara badan oo galbeedka Soomaaliya iyo bariga Soomaaliya iyo ilaa beledweyne ay ari kaa dhoofiyaano, wax kaa dhoofiyaano, wadadaas furantaayo, raashi kasoo degaayo, dhaqdhaqaaq socda. Waa in dhakhaatiir badan magaalada Hargeysa iyo Burco loogu yimaado, dad badan oo Soomaali yimaado, waa wadaas furanta baad ku faa'iidaysaa nolosha raadi sidii dadkaaga u noolaan lahaa. Maanta arrintaasaa kugu fiican inaad ka shaqaysid. Wax kale oo meesha yaalla ma jiraan, xamarra aad ku xulantiin. Hadiilaayo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Okay, aad baad u mahadsan tahay. May halkaa inoo dhigo, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, laakiin waa ilaaway. Idris baan siin doonaa insha allah. Idris baa in badan sugiyey. Weliba anigu waxaan jeclaan lahaa in dooda maaragtay la qeybiyo oo la ballaariyo oo Soomaalida kale ee deegaankan degniinna in fursad ay helaan. Sidaa darteed Idris baan siin doonaa insha allah, kadibna Cabde maxamed Cilmi waa ku xig. Maxamed Cilmi Jahuro, ninka Professor Yuusuf in badan burinta sugayo, asaga ku xig. Maxamed Cilmi asaga ku xig. Okay, ma Maxamed Cilmi baa dooreysana ma laba su-aal baan laba kalmood baan odhanaya waan ka baxaya. Okay, Idris Maxamed Cilmi kadibna Prof Yuusuf. Idris hadeenaad wallahi waa laga horeeya. Ilaahay xaajiga laba kelmadood oo leh oon ka baxay anu kuma raagay. Xaajigu wuxuu yidhi, aad noogu salaamay horta xaajiga, wuxuu yidhi wax dowlad la yidhaha Somaliland ka hirgelay ma jirto, haddana wuxuu yidhi waa la midoobay oo saasaa dhacday. Marka raggii sahayla geeraadii iyo yani waa wax
موضوع عدانا وطوصة موقتا مركا رونتي تاسبا لبدا سانس قبنين حمي ترين ايو حبا ترين لبدا سانس قبنين مركا رونتي تاسواتا لكن تنكا لأي اه لأنا وحان كنتشاني سبال لاني هالكي مرتا قارين دي سهل لما هايو سبيس كنا حاجة قصوها هستما هايدي شاهور بابا يعني. كوسكرين ايو لحلي مرضا مو صوق علي مركا إن قارين سبال لاني يدد كيديو القشاة سوطان ما هاي ولحلو أرينك روتي شهور بفري يو نك هذا جيل شر الليلة ورجع رنتي واد ميرر ثلاث كيلو شيء كسنية بعيد شيء كذا لا إما كحقيقة لما هي أو أوفيشال دولته أرينت عن قلاي كم الصبح حتى إذا عدوا ونمشي مركا تصوتها فأه سمال لان يقد يديدو يوح شرعي هانا الضوضو هينوي أو ذهانا أي تي سكوف لانتي مركا walla ga yaabayna shariir la atakis leeyahay waxbay bedelayn laakiin walla ga yaabayna shariir la atan dambar dhacaan kuwa kala dambar dhacaan ilaahay ilaa ku waxaan ka bariyna in miirku shaqeeyo oo aqalku yimaado dooda laakiin Soomaaliland waa dood sharci ah oo loog yahay Soomaaliya waxay noo ogolaydiyo farmaajo waxa noo ogolaaya xasse waxa noo ogolaaya arimahaasina waa arimo aan gacantayda ku jirin dad kale ku jira marka runtii waxay la tahay qofku isaga mushkilada hoosta la ku mashquulo ayay aniga ila tahay waxaad ii markaa dowladda waxa ka maqan dowladda waxa ka maqan degmada Laascaanood oo ciidankii oog joogay Soomaaliland laakiin wixii kale waxa wax noqday iyo dakadeedii systemkeedii iyo ganacsigeedii iyo hawlaheedii tan Itoobiya ka saa wax loo raama baladweynaha hambarto ama hamaro wixii baladweynaha ka imariina waxa soo marayaan gobolka Sanaag oo la mid ah dhar soo raayaan baraneed hada labada hawl way baad xuduun iyo salaam aleekum هيا أبو والله محمد الكوسون حمد علي وري شاهور ما دام شاهور ما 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 تورم ما دام الميري إدريس شاهور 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 محمد علمي نادر شاهور شمال محمد والله كله يقان شاهور نادر نكات شمال بروفيسور رونتي لبل لبس لحلو محمد باكوري ساعات بسوي والله ساعات بسوي تاريخ مركا واحد بدن كنا قن ماينه ما أنت مركا واحد الحمد لله إن عن تاريخ دم بنا ومعنا الصبيانين واحد كلا إله في الجيسة إن ما سو مال لنا كهاليان إن عن فدرال نقلنا إن عن كوف فدرال نقلنا يحقيه داقد ديك سوق الله الصومالية داقد دي لقى سو قل لها إن لسكو هيو هرتوا مهم إن رسو مال لنا أنت واحد غنا واحد جرنا سو أنا وجمه النقي هل كان كوتشرتة أو الصومالية ما دام تشعل ama wada jirka jecel way badan yihiin oo laba sitir koro malaayiin de laga ma laha Soomaaliya laakiin kuwa badan oo hadda oday yar hadda ka baxay mid kale de waa dadkii 30 year ka ama 30 dhowrka sano wax lagu qufiyo kuwaas waxa u baahan yihiin walaal tacab badan inay ka galaan marka horta waxaan qabaa Soomaaliland madama maanta laga hadlayo gooni goosob laga hadlayo si ay u soo gelisa Soomaaliya ama qaabka wax la qaybsanaysa inaynu fiirino een horta jaamaca ci jaamaca ba hadr si fiican u dhigdhigay een waxaan leeyahay horta koyga een de weyn aragna oo problemkiisa kulba techniques iyo tricks ba ku dhex jira oo waxaanu garanayno waxaan la garanayno gay oo kala ah kaas inuu ina anfacana de Soomaaliyeedan cidna dan ugu ma jirto weyn aragna cid aqbali kartaa lama jirto oo waa jaamac iyo baba ka hadlo waxa la yiraahdo jaamac iyo in aan kulli tahdil raba in Soomaaliland ay gasho kulligood in la wada bedelaa raba marka waxaana ku qorsoon in mid kasta uu danta u leeyahay markuu gaar haddu doono markuu duudo oo xogaa dareemaba inuu yaraa waan haystaa waan iska baxay halkaas aan istaagaya taana innaga wada jirteenkiina Soomaalinimo baan aqbalayn
marka reer wqooyi waxa moodaa saddex jeer ba intalada ka xumaatay sidii adira oo adirjaac sheegay horta mar lixdankii bay sheegaan oo markii laa iyo gareed la lahaa marna waa markii haddeer aan odhan karaa maxaa la dhahaa dhowr iyo sagaashanadii oo markii goosadka ay ku dhawaaqayeen marna waa markii saddexaad oo haddeer markii farmaajo waa 2020 saddexdaaba wuxuu faa'iido ama geen bay ka heli lahaayeen soomaaliya laakiin maanta ma ay taalo waana sababaynayaa ad qof kasta wax garada uu arkaa maanta xuduud ay hayaan ama lagu fakero ama lagu dhawaaqo horta walaalama jiro oo inta cirka kuu jiro ba horta xuduud jiraa waa inta somalilanta cabsan baan ka hadlaya ma ka hadlayo anu cid kale oo reeraya ka hadlay horta waa in la laqaa odayba haddana wuxuu lahaa mar dhaweyta goboladao dhan lixdaaba su-aalaha weydiina wuxuu lahaa caasimadaha iyo ceergaabuu tirinayay horta lixdow ceergaabo waxaan u malaynayaa wax badan baa kaaga dhameen ceergaabo ma aha meel uu muuse si toos uga taliyo ceergaabo magaalaan ku dhashay weeya magaalaan ku dhashay nin magaaladu ku dhashay ninna baremaysay no anigoo iyadaan ku dhashay xudunteeda ku aasantay laakiin yunow say ku aasaasantay afarbeeloodka lagu aasaastay tiba bays u ah maanta labada suuq cidina nabad baa laisugu gudbaa oo odayaashi waxay yidhahan sidaynaanu ku joogno marka waa meel u baahan innaga dadka ku nool ee walaalaha ay wada degan wixii ay isla garan lahaayeen hadday odhan lahaayeen sidan gaalka ayaa aan wada noolaano hadday odhan lahaayeen aan wadaadi hadday odhan lahaayeen innagu aan wadaadkanayno aadamaba aan u dhiibanno wa waxaan isla gaari karno laakiin meel muuse oo wuxuu doona ka dhigi karo ma aha marka waxaan ku soo ururinayaa eedhiyo akhyaar badan ka dambayso horta talo waxaan siinayaa ribeesha dhexe ee reer shatixaad talana waxaan siinayaa xisbiyada tan ee de iyaguba wataan oo garcijisi ay wataan soo jeedin bay iga tahay horta waa mare horta waa dhimatay wax la agoonigaashado de nin kastoo wax garado lixlow nin dhalinyaraa oo wali wax badan fahansan baa tahay maanta federaal baa wadan kuu yaallo oo weliba dhibtiisa iyo tabcaankiisa soomaaliya dhaawac u tahay oo aynu aad qudheeda u dhalilisanahay laakiin wuxuun baa ku hagaagi karaa federaalka walaalayaalow maanta wuxuu yii ninkii habarta meel ka qabso ninkii jiray maanta gobollo badan bay leeyihiin reel saxaaq reer sheekh saxaaq in isteeda halka aad ka dhex abuurataan oo reer walba uu is yiraahdo inuu la soo baxo maamul sida hadda sst banaanka isu taagtay reerkiis odhan kale meelka wax ka xafujiso isteed gobolkiisa lago maamul inuu isu taago taas waxaan ku talinayaa cidda halkan ku jirta ee isle waxbaa ku hagaagi karaa meel baa istaagi kartaa sida sst inuu maanta howlgalo oo aanu muuse isku hadlayn iyo israrantan iyo huwanta taasa halkaasa huwan ka bilaabmaysaa ogaada taas wa iga talo tan kale xisbiyadu ninkii aynu ogeyn oo somalilan aad ogtihiin godka uu ku riday dhaawac iyo dhimashada reer somalilan ama gobollada waqooyi dhex dhigay dadkaa walaalahaas dhex yaala dhigay inuu maanta kredit kaga raadiyo inuu misnaya koofadare baan idin raadinayaa oo koobaan federaalkan wuxuun baa ku soo raadinayaa waxay ku tahay dee ceeb bay tahay oo waxay ku tahay xisbiyada u tahay ninkaa inay dhahaan bannaankaa dhig xasan shiikh iyo soomaaliya nasuga marka annaga maamul soo samaysano markaasaan idin imanaynaa laakiin maanta inuu weli ku gorgortamo oo halkaa uu ku dhiil ku raadsado runtii wax ceeb iyo cawaaq xumaba labadaba way u tahay marka nimayow intaasaan ku soo ururinayaa wax gobollo waqooli la yidhaahdana walaalayaal ma jirto waana dhammaatay waana ku salaamayaa hadalkaagnu xorkiisa waa faanay warniyahu jaahuura yuusuf aynu siino nin aad in badan buu sugay mogtay maxamed aa ku xogo inaad wallahi ninkaas in badan buu sugay war labadaa nin markii ugu horreeya anaan ku xiganiyo ayway maxamed caadi wey sam maxamed oo soo dhawaadaba maxamed cilmi soma maxamed cilmi maxamed cilmi mit kasoo bax mid joogada rofesor yuusuf baynu siinaynaa markuu soo laabta sagan ku xaysiin doona inshaa allah rofesor yuusuf oo soo dhawow soo kood insha allah waa mahadsantihiin ana horta laba su-aal baan watay bes marka labadaas su-aal baan jeclaan lahaa in jawaabtooda aan helo
dadka oo dhan baan weydiinayaa cidiga jawaabto aan jeclaan lahaa. Su-aasha horta saanu ognahay Soomaaliya waxay soo martay saddex system, system oo democracy ah iyo system oo communism ah iyo system oo federalism kan hadda lagu jiro, yaanoo keenay saddexda system yaana soo mariyay kan hadda aan ku jirana yaanoo keenay? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad waxay tahay dowladdeena waa la burburiyay, that's right. Mar qabiil qabiil iyo waxaas baan isku dagaalaynay, laakiin hadda maantadan day dalkeena dagaalku ku jiro day dad oo khawaarij la dhahayo baa ku dagaaltamooyo badanaa dadkana laaynoy, ayagan yaanoo keenay xaggeyna ka imaadeen? Marka labadaas su-aal baan rabay in laiga jawaabo. Insha allah idii ay fahansanada waan jeclaan lahaa inay iga jawaabto. Aba maadsanta waaye jahuur mid ka jawaabi dooda kale waanaa ka jawaabaya waxa keenay labadaba. Tan federaalka waxaa keenay nin la dhaho Axmed Cawad Casharo 91-kii dagaalku markuu dhacay. Axmed Cawad Casharo wuxuu ku dhintay Canada, waa nin warsangeliya. Ninka ayaa maqaalkii ugu horeeyay 91-kii qoray jornaalka la dhaho maxaan ku dhahaa, wuxuu ku qoray jornaal Sharq al-Awsat iyo Al-Hayaat ee Carabiga, wuxuu ku qoray jornaal Faransiiska iyo Ingiriiska, isagoo bays ugu dhigay Soomaaliya gumaysiga koor federaal bay ahaan jirtay. Qabiilka Sarankategori meeshiisa ayuu xukumi jiray. Maantana caasumadii unu kala ka dhacday waa lagu kala tegey, caasumad ku-xigeentii Hargeysaha sidoo kale iga baxa iyo dadkii faqash iyo waxba ka dhacay. Sidaa darteed Soomaaliya ma isku laaban karto in dowlad sentraala la dhiso oo qabiil faraha awoodda loo geliyo, waxaana fiican in federaal laga dhigo. Maqaalka markuu qoray bil kadib waxaa maqaalka qoray ninka ay dhahaan Azhari ayaa qoray maqaalka, isna soo bandhigay. Kadib niman waxay noqotay dood intellectual bay noqotay oo laga doodayay qaabkee federaalka loo sameeya. Waa fikra Soomaaliya Ethiopia keentay, waxaalahaas khalad weeye, wax ka jira ma jirin. Cabdullaahi Yuusuf Axmed Cawad baa u soo bandhigay oo inuu qaato shirkii Aldoreed iyo wuxuu dhan watay iyo Ashari, labadaas oo usoo bandhigeen inuu federaalka ku doodo, uu federaalka qaato, iyo qaab kale lagu maamuli karo Soomaaliya. Sababtan hadda waa wax cadba, xamar miyaan lalayaha dadka, maya Hargeysa miyaan kula lahay, maya see caasimadii ku noqon power ku dhasa faraha uu gelinaya wa aqli, yani bila aadanka waa elementaar weeya. Waxa hadda midda kaleeto waa inay noqotaa base qabiileed, waa in qabiil ku base garaysta, ethnic waa ku base garaysta. Maxaa dhacay, maxaa ka dhacay laascaana? Hadda markaan ku yiraahno laascaano waqooyi dad ku darsadeen anaa le baa dhacday. Haddaan ku dhaho mudug waxaan ku darsanayaa galmudug, xabadba bari ka dhacaysa, waxna iskuma darsan karno marka. Waa ethnic inay noqotaa ay tango midda Al-Shabaabna midda federaalka faane, taas horta federaalku sidaa weeyaan. Waana arrin ka timid Axmed Cawad Casharo kanadu ku dhintay, Allah u naxariisto ninkan, aqoonina dokumentigiisa iyo wuxuu ka qoray federaalka baar, isaga ayaa hirgeliyey, isaga Cabdullaahi iska dhaadhiciyey, isaga fikradda watay. Axmed Cawad Casharo ayaa la dhaha warsangeli weeyaan. Arrintan la dhaho Al-Shabaab, Al-Shabaab waxaa keenay reer galbeedka. Maxay ku keeneen? Afghanistan baa la qabsaday, waxaa qabsaday Ruushka. Markuu qabsaday Afghanistan, Ruushku ayuu madaxweynihi prime ministerka Afghanistan baa soo orday, Mareykanku u yimid, wuxuu yidhi sandwich baan nahay, yacni sida waxaan ku dhex jiraa Hindiya oo Ruushka saaxiib yihiin iyo Ruushka Afghanistan qabsaday, waana la qabsanayaa, xalli baana hayaa buu yidhi. Xalligaas waa maxay? Muslimkan ku dagaalgalinaa diinta Islaamka, jihaad baan ku dhawaaqaynaa. Mareykanku Sacuud Carabiya tagay, wuxuu yihi maal geliya xarakadiina wahaabiga, maal geliya oo dagaalka u dira. Marka Sacuud Carabiya oo lacagta bixinaysay meesha lagu tababarayo ay Pakistan barinaysay, iyo tababarku Mareykan iyo Yurub tababarayaan, mujaahidiin baa la dhihi jiray, kaniisadahan iyo
مس يوروب ودن العقبة لوجو ورنجرة أنا عشان بقول كوكا هاتين إسلام بقى جسوا دبا أرد كلام عنده وصدح سوامالية أو لوجين إن جرمك ولا لو تي في كان كاركي مجاهدين إذن كإذن يقول تعلم هي مركوان دي الكنيسة دينا سي عشان تبقول قاتو أوجي مجاهدين تاسو حلو ورنجرة أنيوم كان دبا والله بالله